hoggaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada somalilan ayaa maanta kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada burco ee taageerayaasha waa xisbiga kulmiye maalintii afraad ee soo baxa ololaha xisbigaasi fagaraha khayriyadda magaalada burco oo ay isugu yimaadeen dadweyne ku labisnaa calanka xisbiga kulmiye ayaa ahayd mid ay soo camireen taageerayaasha xisbiga kulmiye taasi oo laga dareemayay qabanqaabada garabka dhallinyarada maadaama ay si weyn saaka isugu soo baxeen dhallinyaro iyo haweene mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga kulmiye ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha ku sugnaa isu soo baxaya soo bannaan baxaya ay ka sii badanayaan aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka togdheer waxaynu nahay nabo xisbulxaakim fii waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada waxaynu dadka u horseedaynaa anshaxa wanaagsan waxaynu ilaalinaynaa dhaqankeenna suuban iyo diinteenna ayaynu ilaalinaynaa xisbigeennu wuxuu doorashada ku gelayaa barnaamij cad oo tayaysan oo ay ka shaqeeyeen aqoon-yahan waxa barnaamijkiisa ku jirta muuseaan isku ognahay xarunta gobolka togdheer ee burco inay noqoto xarunta shidaalka somalilan iyo geeska africa shidaalkaas waa maxay waa xoolaha aynu ku aaminay walaalayaal waxaan idinka baahan yahay inaad ninkaada la soo saartaan dalkana horumar si loo gaadhsiiyo waa ninkii aqoontiisa siyaasadeed gaadhsiisay xirsi baa igu yidhi ninkaasaa maanta intu burcaysa soo hortaago cid caaya miyaynu ka maqlaynaa waxaan leeyahay xisbiga kulmiye ha guulaysto xisbiga dalabaabiga ah ee dhacdhacaya ee aan barnaamij siyaasadeedka aan lahayn ee wuxuu ku tartamaa aan lahayn dhaan hadda aan leeyahay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee halkan ku sugan ee maalinta afraad soo baxay waan idinka mahadnaqaya waxaan doonayaa inaasaddex maalmood aynu arayna sidan isaga fiican u timaadaan maanta maalintii way nooga duwan tahay maalin kasta oo aynu isu soo baxno way ka duwan tahay ama way ka weyntay maagladuna duure geesi sabata bixin karaa gundhiguna dhaqaalaha aalamkana waxgeli karaa taaladii garfayno muusa gardaradu ah cinagaana garab socon guulaana nala jirinqudaan idin odhanayaa maanta inaynu kaadharkeenna adkaysanno da qof kastaana waxay inoo soo dhow halkii aynu ka codayn lahayn ee codayntiiba inoo soo dhow kulmiye ha guulaysto inagana aynu guulaysanno burca maalinta doorashada haddii kulmiye wanka geli waado dib baa lanooga fiirsanayaa sawanka geli mayno sawanka geli mayno halka gudbinaynaa maanta waxay tahay xisbiga kulmiye ku kaanbayngarayn maayo aflagaado iyo cayd wuxuu ku kaambayn garaynayaa barnaamij cad oo qorshaysan oo muddo leh oo waxqabad shiibyada kuwa maanta idin yidhi kaadharkiinna aydinka ururinno waxa weeyaan macnaheedu waa qarandibi soo maaha waa somalilandiib soo maaha ha guulaysto burca waa kulmiye dadka inoo ilaaliya waar xisbiga ha noolaado xisbiga ha noolaado wadani maamiil waxaano la aamino maaha mas-uul la barto ina maamulayna maaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mujaahid maxamed kaayin axmed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey weedho ku socday xisbiga mucaaradka ee wadani reer wadani kaambeynkii iyo ololihii bay dhaqdiyeen way caytameen way xanaaqeen dagaalkii sokeeyey ka sheekeeyey way muraara dilaaceen annagu ta gudaha kuma dheerayno tadabadda iyo difaaca qarankaanu ku dheeraynaa waxa maanta madaxda wadani ka socdaa waxa weeye inay idin qaybiso inay colaaddii laga soo dhaafay ay dhexdiinna mar labaad ka abuurto annaga farmaajo na taageeri maayo odhan maayo xisbiga kulmiye iyo musharaxooda harashnaha loo diro adduunyadana odhan maayo nimankaasaa midnimadii keenayana na odhan maayo ayaga muxuu odhanayaa miyaa garanaysaan qoladii dowladdii farmaajo adeerkii safaaradihii ay ka wada shaqayn jireen weeye hadhaagii maxamed siyaad barre dowladdiisiina isu yihiin dee taasay isugu sanqanayaane annagu meel laysaga ma nimaadno waa maxamed mataan gabalaax maxamed mooto ariel t v magaalada burco